qofkii wuxuu qaadanaa cabirkii yaraa, lacag yar ayaanu ku raacaa, waxaan u isticmaalaa shay weyn oo hadhow dambena ka gubanaya. Marka eedi wuxuu saaraa marka kulanti wacan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka kaamilada gal ganacsi oo todobaadkii laba jeer aad ka daawataan kanaalka arrimaha dhaqaalaha ee ganacsiga ee kal ganacsi. Maanta barnaamijka waxaan kaga imaanayaa kambaniga Danab Electric Solution qaybtiisa Soobe. Danab Electric Solution ayaa iibiya qalabka elektroniga noocyadiisa kala duwan. Waxaan idin soo gudbi doonaa qalabka uu iibiyay iyo shaqadiisa kambaniga. Ku soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka kaamirada gal ganacsi. Hagaag daawadayaal, waxaan hadda gudaha ugu jirnaa xarunta Danab Electric Solution Soobe oo maanta barnaamijka kaamirada gal ganacsi marti noogu ah. Waxaa la hadli doonaa Maxamed Amiin Cabdullaahi oo ah maamula xaruntan, isagoo nooga warbixin doona waxyaabaha ay qabato kambanigan Danab Electric Solution. Waa ku dhowahay gal ganacsi. Danab Electric Solution waa kambani keeno alaabaha kala duwan ee electric, oo ay ka mid yihiin bareesyada, daaridamiyaasha, nalalka, kuwa jibsi boodarka loogu talagalay hoteelooyinka, iyo laamadarjinooyinka loogu talagalay meelaha oo xadiiqooyinka oo quruxda badan. Danab Electric Solution maxay kambaniyada kale ugu duwan tahay oo lagu soo xulanayo? Waa runta, dadka kambaniyada kale waxaan kaga duwannahay oo Danab lagu xushan karo waxaa ka mid ah alaabtii oo tayadeedu ay fiican tahay, iyadoo dhowr nooc kale ah cabiradeeda kala duwan yihiin, iyo macaamiisha oo aan si fiican u fahamno waxyaabay u baahan yihiin. waxaa kaloo aan kaga dubanaa waxaa ka mid ah in dadka rabo in booskooda lagu geeyo free delivery loo sameeyo. Nalalka ay shirkadda hayso waxaa ka mid ah gulubyada caadiga ah oo dadka ay u yaqaanaan nalalka guryaha la geliyo, oo kuwa caadiga ah waadadkiisa kala duwan. Waxay ka bilaabanaysaa waadadka 5, 10, 15, 20 ilaa 60. waxaa kaloo ka mid ah nalalka loogu talagalay jibsi boodarka oo loo isticmaalo guryaha khaaska ah iyo xafiisyada iyo hoteelada. Fiilooyinka ay shirkadda keento waxaa ka mid ah fiilo lagu magacaabo Des Cable oo tayadeedana aad iyo aad u sarreyso. waxayna u kala baxdaa cabbiro aad iyo aad u kala duwan oo ay ka bilaabanayso 2.5, 4, 6 ilaa 16 oo namaar ah. waxaa kaloo jiro kuwo oo macdan ah. waxaa kaloo shirkadda ay keentaa oo ka mid ah duubiye bareesyada oo loo isticmaalo in lagu kala qaybiyo dabka, sida qofkii haysta qalab badan sida kombiyuutarada iyo qasaaladaha kale in lagu badiyo, ayagoo dhowr nooc kale ah. kuwa leh USB ayaa ka mid ah. waxaa kaloo ka mid ah kuwa loogu talagalay mashiinada waaweyn oo kuwa noocan ah. waxaa kaloo ka mid ah kuwan kale oo dadka badana ay yaqaaniin oo ayagana jumlo iyo tafaariiq intaba laga helayo. kuwan oo kale hadda dadku waxay u isticmaalaan jaajarada iyo waxyaabaha yaryariska ah. kuwan kale oo madowgana waxaa loo isticmaalaa qalabka aad iyo aad u waaweyn sida taraabunada oo kale iyo waxyaabo waaweyn ah. dhanka tayada waxaa jirta isfahamwaa oo dadka bulshada dhexdiisa ka jirto. qofkii wuxuu qaadanaa cabirkii yaraa, lacag yar ayaanu ku raacaa, waxaan u isticmaalaa shay weyn oo hadhow dambena ka gubanaya. marka eedi wuxuu saaraa marka dukaankii ayuu saaraa, mana ahan. laakiin hadda aniga dadka badan hadda waxaa weydinaa dhawaanahan dambe qalabka uu isticmaalaya si aan u siino cabirka u saxsan, lacagtiisna u sheegana waana loo sheegaa dhibaatada ay leedahay mid ka yar hadduu qalabkaas weyn u isticmaalo in guriga dhibaato ay maxalla ku imaan doonto. waxaa kaloo ka mid ah oo shirkadda ay keentaa bareesyada derbiga la geliyo noocyadiisa kala duwan iyo kambaniyadiisa kala duwan. waxaa ka mid ah kambaniyada oo zaadka lagu jecel yahay oo tayadiisana sarreyso, shirkadda lagu magacaabo GL. waxaa kaloo ka mid ah shirkaddan kale lagu magacaabo Nexus. waxaa kaloo ka mid ah shirkadda lagu magacaabo Coffee. shirkadahanna waxaa bareesyo keliya ma keenaane, waxay keenaan daaridamiyo single, double, triple, intaba wada keenaan. waxaa kaloo ka mid ah oo shirkadda ay keento furayaashan oo loo isticmaalo dhanka saacadda,
oona tayadiisa sarreyso. Shirkaddan lagu magacaabo Nader iyo shirkad kale oo kambaniga u khaas ah oo lagu magacaabo Nabad oo laga keeno ay amber ha naqdo 6 2 8 ilaa 6 3 mid ah oo kambaniga ay keento iskaatalooyinkan oo loo yaqaan injection bookies, waxaana wada imaanaan fiilooyinka oo lagu kala qaybiyo qololka iyo guriga intiisa kale ayagoo ay size kale ah, size oo 30x30 jiro, size kale waxa cabbire kale waxa jiro oo 20x20, 15x15, intaas ayuu kala baxaan. Macaamiisheena hadda ku xiran dhammaan waa u mahadnaqayaa. Kuwa ku soo biiri doonana gacmo furan ayaan ku soo dhaweyn doonaa. Hadda waxaan joognaa xarunta Suuqa, bal xaruntan ku eg tahay Dalab Electric Solution mise xarumo kale leedahay, faahfaahin naga siin. Waa runta meesha qaybta hadda aan joogno waa qaybta Zoobe. Qaybta Zoobe kaliyadna ma ahan oo qaybo kale ayaan xamarku aan ku leenahay. Waxaa ka mid ah qaybta Xamarweyne Viejito, waxaa ka mid ah qaybta Bakaaraha oo Cabdirashidey u dhow, waxaa ka mid ah qaybo kale oo ku yaala Kismaayo, laba xarun ka mid ah. Daawada aduna Jaaniskan oo kale waa helaysaa haddaad leedahay xarun ganacsi sida hoteelada, maqaayadaha, carwooyinka iyo supermarketyada. Maanta barnaamijkeena waxaa marti noogu ahaa Danab Electric Solution, u doono baahidaad iftiin oo nooc walba leh. Gudahan halkaas ayaa kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeena kaamirada gal ganacsi. Intaa barnaamijkan barnaamijkiisa kale ku kulmi doono waxaan idinka tegaynaa. Sidaas iyo nabadgelyo.